runti waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeedaba guul weyn u soo yeertay weeye. Dadaal muddo 3 sano aan ka yarayn socday, waxaan ku guuleysanay in dadkii Soomaaliyeed ee dembiyada loo haystay ee ciqaabtoodu noqon lahayd dil, kan ugu yarna uu noqon lahaa 30 sano xariga. Dadaalkii ay dowladdu ka gashay in maanta ayagoo xor ah waddankooda kusoo celin. Waa waqti aad iyo aad u wanaagsan. 120 qof oo maxaabiisa ayay ahaayeen, 2 ayaa xabsiga ku dhimatay, Allah u naxariisto. 118-kii kalena 41 ka mid a ayaa maanta kusoo degtay garoonka Muqdisho. Oon ka soo qaadnay Mumbai 76-da hartayna 25-ka bisha Febraayo ayay imaan doonaan haddii Alle idmo, maxaa yeelay xukunkii sahlanaa ayaa waqtigaa uga eg. Dowladduna waxay diyaar u tahay iyagana inay soo gudbiso. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid alla ciddii ka qayb qaadatay oo ugu horeyso dowladda Soomaaliyeed, hay-adaheedoo dhan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dowladda Hindiya oo iyada nafsa dhigtay oo runtii dadaal badan ka muujisay, wada shaqayn wanaagsanna arrintaa ka samaysay, sidii dadkan Soomaaliyeed ay waddankooda ugu soo noqon lahaayeen, xorriyadoodana ay u heli lahaayeen. Waxaan mahad gaar u celinayaa qareenkii muddo 5 sano ah u doodayay oo difaacayay oo ay dowladda Soomaaliyeed qareenkaasi dowladda Soomaaliyeed u qabatay, muddo 5 sano ahna kiiskooda daba socday, maantana nagu soo sagootiyey airborka ilaa uu diyaaraddana soo saaray aan naga harin. Runtii mahad gaar u leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee New Delhi ee Hindiya, safiiradda, xogayaha koowaad iyo dhammaan shaqaalaha oo dhan oo runtii dadaal aan kala go' lahayn. Meesha ay ku xirnaayeen Mumbai bay ahayd, safaaradduna New Delhi bay ku taallaa. Marka dadaal aan kala go' lahayn maalin walba u taagnaa. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala 100 iyo 200 oo qof oo Soomaaliya ayaa dibadaha ku xiran. In badan oo ka mid a waxaan rajaynaynaa sanadkan diis inaan ku guuleysano inaan waddankooda kusoo celinno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbay joogaan, inta dhallinyaradeenna ay dalka dibaddooda ku xiran tahay, sidaan waagii hore idiin sheegay, ma nasan doonna haddii Ilaah yiraahdo. Inta qof Soomaaliyeed meel ku xiran yahay waan soo deyn doonaa. Kuwa halkan yimid iyagana waxaan leenahay dalkiina ku soo dhowaada. Waxaana u sheegaynaa waalidkood la caweeya carruurtiina. Waxaa kaloon leeyahay haddii aan gacmaha isqabsanno maalin walba guul sidaana iyo mid ka fiican ayaa noo soo hoyanaysa. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadka ka shaqeeyey, waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha dowladda arrimahan ku howlanaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantiin.